taliska ciidanka booliska ee Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen hawlgallo ay ciidamada Soomaaliland ka fuliyeen. Guud ahaanba Soomaaliland hawlgalkaasi ciidamadu ay fuliyeen ayaa waxaa lagu soo qabtay gaari waraada oo Krishbigig gaarigaasi la socday oo la baxsaday. Waa sidoo sheegay taliye Faisal Xiise. Taliye Faisal Xiise arrintaasi ka warbixinaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Maanta aan isku ka yeelnay wuxuu daaran yahay inaan dadweynaha la socodsiino faldembiyeed kasta dhaca. Sidaa waxaa amray taliyaha ciidanka booliiska in faldembiyeed kasta oo culus lala socodsiiyo dadweynaha. Magaalada Hargeysa, taariikhdu markii ahayd 23 bishii 2019, abaar labadii habeenimo waxaa baabuur weyn oo UD ah laga dhex kaxaystay magaalada Hargeysa. Waxaa kaxaystay kirishbooyigii baabuurka la socday. Islamarkii warkaasi soo gaaray ciidanka booliiska, waxa uu taliyaha ciidanka booliisku amar ku bixiyey ama ku siiyey dhammaan ciidamada fadhiyada booliiska ay ku sugan yihiin inay qabtaan baabuurkaasi, maadaama uu soo maray galka Warsamaxaad oo ah soolaha qaybta booliiska Oodweyne. Iyagii ayaana gacanta ku dhigay baabuurkaas weyn ee UD-da ah. Isla shalay 9:00 subaxnimo waxay ciidanka booliisku qabteen baabuurkii lala baxsaday ee UD-ga ahaa. Waxaana ku qabteen dooxa Gawaanle oo 30 kiiloomitir xagga waqooyi ka xiga Oodweyne isagoo bad qaba. Waxaana baabuurkaasi qabtay ciidanka booliiska ee Oodweyne iyagoo ciidankii booliiska ahaa ee halkan ka diray taliyaha ciidanka booliisku iyo dhibanayaashiiba ay dooxaasi iskugu tageen iyagoo wada socda baabuurkiina gacanta lagu hayo oo bad qaba. Taasi waxay marag muujin cad u tahay sida ay ciidanka booliisku diyaar ugu yihiin faldembiyeed kasta oo dhaca, ka hortagiisa, soo qabashadiisa, si ay ciidanka booliisku gacanta ugu dhigahayeen. Ciidanka booliisku si aad iyo aad ayuu taliyaha ciidanka booliisku ugu ammaanay soo qabashada baabuurkaasi. Waxaana arki kartaan baabuurka xalay la xaday labadii habeenimo ee haddana isla 9:00 subaxnimo ay ciidanka booliisku qabteen. Baabuurkiina halka buu yaalla xerada, waana arki doontaa. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu si adag amar ku bixiyey in la dabagalo. Waa lagu maqan yahay baabuur iyo ciidan baa ku maqan. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajeynayaa in gacanta lagu soo dhigo si maxkamadda loogu horgeeyo. Waxaana dadweynaha si buuxda ugu codsanaynaa inay falalka noocaas ah ee foosha xun leh ee dembiga ciqaabeed keeni karaya inay ka waantoobaan. Dhanka kale, taliye Faisal Xiise ayaa waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday muuqaal maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada haystay, taasi oo ay ciidamada booliiska ee degmada Wajaale ay waxyeelo u gaarsiiyeen haweeney ka tirsan haweenka ku nool degmadaasi. Haddaba taliye Faisal Xiise ayaa waxa uu sheegay ciidamadii farasaaray gabadhaasi maxkamadda la geyn doono. Taliye Faisal Xiise oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri 14 bishii 2019 waxaa dambi ka dhacay magaalada Wajaale. Askari booliiska ayaa si wala kac ah isagoo garashadiisa iyo imaankiisaba leh wuxuu u dilay marxuul ayuu halkaa ku dilay Soomaaliland. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkii faldemiyeedka geystay iyo labadii askari ee la socday ee burcadmada geystay iyaguna way xiran yihiin. Waxaana markiiba loo gudbiyey xabsiga dhexe Hargeysa. Askarigii dembigaasi galay waa qaraal sida uu qabo qodobka 68 ee xalka ciqaabta. Waxaana kiiskoodii loo gudbiyey maxkamadda iyo xeelaninta ugu dowladda si degdeg ah ayaana loo horkeeli doonaa ciidamadii falkaasi geystay oo maxkamadda loogu horgeeyay iyadoo lagu qaaday dowladda dembiga u geystay. Markii dilku dhacay ka bacdi waxaa Wajaale ka dhacay banaanbax ay dadweynuhu sameeyeen. Hase yeeshee ciidanka booliisku waxay ka hortageen oo ay si adag u xakameeyeen si aanu magaalada Shoobaraha ugu faafin. Magaalada Wajaale waa ah magaalo ganacsi dadkii Shoobaraha sameeyay, waana cid kalena uga faa'iideysan kula soo dhex dhuban maadaama oo ay tahay meel ganacsi oo ah isha Soomaaliland ay ilaa ku hayso. Si adag ayay uga hortageen. Taliyaha ciidanka booliisku si adag ayuu u ammaanay ciidankii booliiska ee saliga Wajaale ee sida xilkasnimada leh ee waaye aragnimada leh u xakameeyey banaanbaxaasi ee ku faafi lahaa magaalada. Isagoo banaanbaxii socdo ayaa niman ka tirsan ciidanka booliisku waxay farasaar ku sameeyeen qof dumar ah oo ka mid ahayd kuwii banaanbaxa sameynayay, iyadoo baraha bulshadeena si khaldan loogu faafiyey falkaasi. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu markiiba amar ku bixiyey in la soo qabto ciidankii farasaaray islaantaasi,
وأنا الله صاقبتي وحريهين وحنا الهرجين دونا محكمة دا يحيلان أنت عود دولة قاعد يستدبي قاسي أمسي كم حسين حمسة وو ستار تيفي هرجيسان.